dhamaan asxaabta la socota channelka qaraax YouTube markale waxaan idin leenahay maalin wanaagsan fadlan waxaan ka codsanaynaa in aad subscribe dhahdo like aad saarto una share gareyso asxaabtaada warbixintan waxay ka hadlaysaa in wali qaar ka mid ah ciyaartoyda ka soo jeeda qaarada Afrika ay ku sugan yihiin koobka adduunka inkastoo wadamadii matalay qaarada Afrika ay isaga soo hareen koobka adduunka ee 2018 wadankii ugu fiicnaana uu ahaa xulka qaranka dalka Senegal haddana koobka adduunka waxaa la feerinayaa abood ahaan iyo sidoo kale saameynta ay ku leeyihiin xulalka ka qaybgalaya Masar Senegal Iran iyo xulka qaranka dalka Nigeria ayaa gabi ahaanba macsalaameeyay koobka adduunka taas oo ka dhigan in wali ay adag tahay in la helo xul matala qaarada Afrika oo koobka adduunka saameyn ku yeesha maxaa dhici lahaa haddii ciyaartoydan dhamaan guulaha gaarsiinaya xulalka qaar ay si rasmi ah u qaadan lahaayeen dhalashadooda xulka ay ka soo jeedaan Francisco kale 15 ciyaaryahan oo ka soo jeeda qaarada Afrika ayaa hadda mataleysa lana jooga finaalka koobka adduunka waxaa ugu horeeya ciyaaryahanka lagu magacaabo Arsenal Kimpembe xiddigan aabaha dhalay wuxuu ka soo jeeda Congo Samuel Umtiti wuxuu ku dhashay Cameroon Paul Pogba waa ciyaaryahan Guinea-Bissau ah Kylian Mbappe aabaha dhalay waa Cameroon hooyadiisana waa Algerian Usmane Dembele aabihiisu waa Mauritania hooyadiisana waa Senegalese xidiga la yiraahdo Corriente Telesu aabihiisa waa Togo Ngolo Kante wuxuu ka soo jeedaa Mali Blaise Matuidi aabihiisu waa Angola hooyadiisana waa Congo Steven Nzonze qoyskiisu waxay ka soo jeedaan Congo sidoo kale Steven Mandade ayaa ku dhashay DR Congo Nabil Fekir waa Algerian Djibril Dzibi wuxuu ka soo jeedaa Mali Benjamin Mendy waa Senegalese Thomas Lemar waa Nigerian Adel Remy waa Morocco 15kan ciyaaryahan waxa ay qaar kood hadda ku jiraan liiska xiddigaha finaalka gaaray ee koobka adduunka 2018 sababtoo ah waxa ay heystaan dhalasho Faransiisa waxaa sadhici lahaa haddii xulalkan ay matali lahaayeen wadamadooda saxda ahaa tanise waxay wali ku muujinaysaa in qaar ka mid ah ciyaartoyda ka soo jeeda qaarada Afrika ay koobka adduunka wali ku jiraan